qadro axmed siciid oo ah hooyo haysata saddex caruur ah oo la jiraan xanuunka dhimirka ayaa waxaa deeq lacageeda soo gaarsiiyey doctor cabdiqani qardhaawi kadib markii uu dhowaan muuqaal uu kaga hadlayo qoyskan uu ku baahiyey baraha bulshada waxaana ka soo jawaab celiyey muxsiniin soomaaliyeed oo ku kala sugan qaaradaha yurub ameerika iyo afrika waxaana deeqdan oo gaaraysa $10,000 ay soo mariyeen hay-adda ihsaan relief oo ka dhisan dalka maraykanka oo muddadan deegaanada soomaaliyeed ka fulinaysay barnaamijyo khayriya doctor cabdiqani qardhaawi oo ka mid ah madaxda hay-adda ihsaan relief ayaa sharaxay sida ay ugu suurtagashay in deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyaan qoyskan asbuuc ka hor baan waxaan sameynay waxaan nimir heerkan soo booqanay caruurtu ka xanuunsan tahay maamulku waxa noo sheegtay inay 9 caruur ah ay dhashay 5 caruur baa xanuunkan kaga dhacay ku dhashay xanuunkan xagga dhimirka ah 5 caruur tahayd 2 dhimatay 3 baa hadda nool marka asbuuc ka hor baan dadka ugu gudbinay walaalaha meel walba jooga waxaan soo gaartay marka lacag $6,800 hadda ah $6,800 oo dadka $6,800 oo dadka walaalaha ay ka soo ururiyeen dabadaha Uganda ku jirta Afrika inta kale maartay Yurub iyo Ameerika soo aray marka waxaan sameynaynaa insha Allah taala iyadana waa gudoonsiinayna oo u dhiibayna lacagta sanaga la wareegto waxaan isku dayaynaa insha Allah taala ka badan ina koon loo furo marka walaal khadro soomaagaag ma aheyn khadro naga gudoon waxaan amaan u soo jeedinaynaa insha Allah taala u duceyna dadka walaalaha ahaa dadki walaalaha ahaa oo ka soo qayb qaatay oo lacagtan soo dhiibay in Ilaahay subxaanahu wa taala miisaanka xasanaad ugu daro waxa kale loo baahan yahay caruurtan gabadhu dhex fadhido waa caruurta xarunsan weeye waa aragtaan say u celinayso iyadii sokor baa ku dhacday waa jiran tahay inaannu isku dayno bal insha Allah taala dadku inay kafaala qaadaan oo dadkaas masaakiinta ah ay gacan garab siiyaan gabadha waraaha kamid waxay sheegeen bil walba inay wax soo diraayaan oo wax siinayaan kuwa kale waxay noo sheegeen inay u qabanayaan caruurta caruuraysa muhiimadda marka waxa weeye in wax la taro weeye marka waxaan leeyahay dadkii ka qayb qaatay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka walmariyo miisaankeena xasanaadka Allahna ku dar waxaan kale oo sameynaynaa insha Allah taala lambarkeeda sahalka oo lacagta lagu soo shubo baan insha Allah taala isku dayna inay screenka walaal noo galiyaan si qofku u baahan inuu wax u soo dirsado oo ku caawiyo oo u soo diro insha Allah taala marka intaas aan orlayn Allah subxaanahu wa ta'ala xabiibaladana Cabdi warbaahinta SBC magaalada Qardho